laakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo muddadii aan wada shaqaynaynay. Muddadii aan wada shaqaynaynay aan rabaa xoogaa yar inaan ka taabto. Xoogaagaasna waxa weeye horta sir kamaadna shaqaynayna anagu. Wixii aan ka sheegi rabo qaarkiin waa xusuustaan wayna ka warqabaan. Ninkan iyadoo magaalada wuxuu reporter ka ahaa warlords ay ka taliyaan kala qabiila oo ayagu dirirsan oo maxaa la yidhahaa aan laysu socon karin si fiican. Wuxuu magaaladan reporter ka ahaa dagaalkii dhex maray maxkamadaha iyo warlordskii. Wuxuu reporterka ahaa markii dowladda Soomaaliya baydhabo ka timid ay timid oo ay horkacayaan ciidamo Itoobiyaan oo ciidamadaas Itoobiyaankuna ay aad idaacadda la dirsanaayeen muddo dhanna ay diidanayeen in ay la hadlaan ilaa sanadkii ugu dambeeyey aan gaarnay ugu yaraan bal inay warasiyana siiyaan. Wuxuu joogay kadib markii dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay ay timid iyo marxaladahaas oo dhan ayuu ku dhex noolaa. Weligay allahay war macalimu ii soo sheegay, aniguna wararka dhinac kale ka joogay, war macalimu ii soo sheegay qof kale kama hubin. Waa nin mas-uul ah, waa nin mas-uul ah oo run yaqaan ah. Lagama yaabo inuu been ama maartay hadal aan la hubin iyo fudayd inuu kula soo galo, lagama yaabo. Marxalad kasta oo adag sida ay tahay ayuu kugu soo report gareynayaa. Runtii waxa weeye dhaqankeena Soomaalida luqadda kelmadda aan leenahay waa wariye, laakiin wariyaashu heerar kala duwan ayay leeyihiin, mas-uuliyado kala duwan ayay leeyihiin, shaqooyin kala duwan ayay leeyihiin. Waxaa jira researcher, waxaa jira reporter, waxaa jira correspondent, waxaa jira presenter, waxaa jira producer, waxaa jira editor, waxaa jira senior editor. Marxaladahaasay kala leedahay. Macallimuhu hadalka uu soo gudbinayay Soomaaliya dabcan meesha adduunka meelaha ugu wararka badan ayay ka mid ahayd, welina qayb ahaan waa ku jirtaa, ama xilligii burcadbadeed ha noqoto, ama xilligii argagixisada ha noqoto, ama xilligii dagaalada ha noqoto, ama xilligii khilaafyada dowladda ha noqoto, ama xilligii maaragtay barakac iyo qaxootiga ha noqoto, tahriibka ha noqoto. Marka caalamku wararka ay danaynayaan ayuu ka mid ahaa. War Soomaaliyeed mahane, idaacad international uu warramayey oo wariye international ahaa. Marka hadallada uu sii daynayo, wararka uu soo tabinayo, qaarna waxay ahaan qaar annagu aan tan af Ingiriis u tarjunno, caalamka kaloo dhan dhowr iyo afartan luqadood loogu sii daayo, qaarna waxay ahaan isaga laftiisa wuxuu u warrami jiray barnaamijyada Ingiriiska qaarkood oo Focus on Africa ka mid tahay, News Hour uu ka mid yahay, News Day uu ka mid yahay, barnaamijyada ugu waaweyn caalamka idaacadaha ayuu asagu xamar jooga. Marna Soomaaliya ugu warramayey, marna Ingiriis ugu warramayey. Marka waxayna ku tusaysaa qofka lagu aaminay mas-uuliyadda noocaas oo isagoo keligiisa waddankan waxa ka dhacaya inuu sheego, ama magaaladan waxa ka dhacaya, oo marka qaar quwado waaweyn isku haysteen, waxay ku tusaysaa aaminaadda inta la'eg tahay qofkaas iyo mas-uuliyaddiisa. Sidaas ay tahayna, wariyaasha aan ugu jecelahu ahaa oo aan mushkilad ka abuurin hay-adahaas iyo dowladahaas iyo dadkaas ay la shaqeynayaan. Mar kasta oo cabasho laga keenna, aad hubto in asagu garta heli doono aakhirka. Markaad baarto, aysan jirin wax aad cudurdaar ka bixisay, waxaad raaligelin ka bixisay iyo aanay jirin. Marka macalimu waa nin run yaqaan ah, waa nin mas-uul ah, waa nin degan. Kelmaddii aan jeclaaday uu sheegay dhakhtarkii Fuje, Dr. Fuje, waxay ahayd waa nin caqli badan, madaxaas weyn maskaxa ka buuxda. Marka waxa weeye ninkan waxaana laga garan karaaba qofka, waxaa laga garan karaa maanta galabta dadku halkan isugu keenay, ama levelkooda ha noqoto. Wasiir kursigaasad leedahay, wasiir halkaanad leedahay, raalinahow kursiga waa kan. Wasiir Saalax, madaxda ma wada salaamin wasiirada federaalka ee fadhiya, wasiiradii hore oo Dr. Maxamed Cali Ibrahim ka mid yahay, senatarada iyo xildhibaanada fadhiya, kuwii hore, salaadiinta, safiirada hadda shaqeeyay iyo safiiradii hore intaba, iyo akhyaarta kale ee faraha badan
جوكت دمانتين و السلامية وكحوم هلا نكون بلامين تاس نرنتي وحوي حفلة ده إنه معلم وكوين تهي حفلة حلبان قويس لغدونا وكوين تهي لكن واحد موجود صاحب بلا صدنا أيه أوك وكل إن أنت صدق يسوي معناه أوك نول بهذا المسؤول دي جبر والبيس وسارتي وحوي إن رنت الله شيعو رنت واحد تهي معلم إن حق عاف ما دور الكل شيء حق ريبورت دي مسؤولية دي خطرها وأسوأ شقي ولا شيء كي حلو على إلي مارك تي إن ذلك كموتين ذلك ذلك كتير ويرجع لا إن كتجان أو تاسكو فان وجدان لكن معلمه إن دور جر أيو شقي تي يورب يود ما كلا أو بدنه دون كه وأما تبغى بره وتجي أما إنه ريبورت كسر سمايو أما إنه كشقي أو لأن مرنا سنة دوجي مرنا مدة أنا هذا حس سنين انتهى هيد يجوي سوى هيل كرا أيو هذانا كدور بده أنت دعوة أو كسر قارتي ودن كود أكتين مدة كلا أو كوالة كلا أولي هاي أو أنجعل هاي نكون دروحة وهي إنه يهاي لبوح لبوح كوالة أو كلا ولكن لدينا مركز marka shaqadiisa ay joogto ama mas'uuladiisa aan ka baqin cid marka hor joogto tusaaloyin badan ayaan ka heli karaa laakiin markii la xiray mid ka mid ah dawladuhu ay xirtay la soo shaqeeyay reporter ahaan ninkana masuuldo madaxda ay xiray intan meel halka oradno muddo dhan daba socday maalintii dambe markii la soo dahay qalabkiina waa laga qaaday dabcan mikrofoonki iyo recordki wixii arinta lagu xiray markaa waa arin ku saabsan hay'adda nabad suuuda oo hay'ad iska qahr badan waxa dhacday markii la soo deynay xildhibaanka reerka galay saaxiib badan oo kicinay iyo qaar oo asagu lahaa galay markii la soo dahay madaxweynaha iyo taliyaha nabad suuuda isla fadhiya ayaa loo keenay markii madaxweynuhu wuxuu ku yiri raali ka ah waxa kugu dhacay fasax ayaa tahay magaaladana ka shaqeyso oo shaqadaadu wado qalbkaagu waa kan oo loo keenay qalbkii wuxuu yiri xor ma aha shaqadii moodan kara haa wuxuu yiri ninkan ku aqoon fadhiga rabeena wareysta oo ninkii xiray oo ninkii xiray xabsiga dhigay oo qalbkan ka qaatay oo hadda si dib looga soo furfuray markii uu horeysay la soo hadlay yiri maashu waa ka soo baxay waraysin wakaaga sida hore arrintii lagu xiray marka waxay ku tusaysaa dhiiranaantiisa markay mas'uuladiisa joogto inuusan ahayn qof baqa midda labaad oo rabay inaan ka sheego waxay tahay waa kuwalta ugu dambeeya uu sheegay ilaa berri waa ka sheekeyn kara macalimo oo wanaag keliya ah midda kale waxay tahay waa nin asluub badan aflagaadana ma yaqaano caadifadna ma yaqaano tusaale yar oo hadda taagan ayaan intii dareentay way dareentay inta kalena haddaan aan dareensiinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa ku ayaan dhowid isku kacsamaa oo xalay la soo gabagabeeyey heshiis ay gaareen isagu waa afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaaruhu la shaqeeya labadii mas-uul isaysta mid ka mid ah ayuu la shaqeynayay welina la shaqeeyaa sidaas ay tahay dad aan shaqo ku lahayn oo dowladda meelo fogfog uga jira ayaa labada mas-uul mid ka mid ah si public ah ama u weeraray ama midka ay la jiraan daafacay oo social media ama wareysiyada ama meelahaas macalimu wixii shaqadiisa ah oo xukuumaddu ay gaartay go'aamada ay soo saartay oo inuu ka hadlo ay tahay oo shaqadiisa ah maahane ammaan ra-iisul wasaarena lagama maqal fuduul iyo aflagaado iyo qadaf uu u geystay madaxweynahana lagama maqlin wixii shaqadiisu tahay ayuu ku koobnaa marka ma rabo inaan sii dheereeyo waqti badan aad ka qaata raallihaada waxaan rabaa laakiin inaan idhaahdo macalimu mas-uuliyad anigu maanta dalka madaxtinimadiisa mar u tartama waxba kuma helin laakiin haddaan maanta joogi lahaa mas-uuliyad ku saabsan farsamo cilmi ah maahane macnaha injineer kama dhigteen injineer maaha laakiin mas-uuliyad siyaasadeed oon kala shakin lahaa macalimu inuu qabto ma jirto waa nin bisil waa nin bisil dhan walbana ka diyaarsan sporti ka shaqeeyey caafimaad ka shaqeeyey war iyo dagaalo iyo khatar kasta wadanka jirta ka shaqeeyey
هدنا أفينكي دولة ده مركا أنت اللي دونه أيام تاجر سنة هاي معلمه وأنا يكيم هاد علنا وقت دارو دك قتل فعلي هذا si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta